maanta gelaynaa safar dalxiis oo halkan nooga bilaaba doona, innagoo gaari doonaa degmada Dooga iyo biyuhu ceegaagaan ee Balcad. Waa bogcad dalxiis oo dhalinyarada caasimada Muqdisho ay maalin kasta horin horin u gaaraan. Kooxdeenna warbaahinta qaranka waxaan maanta qayb ka nahay dhalinyaro isku diyaarisay inay waqti ku soo qaataan jiinka webiga Shabeelle iyo beeraha cajiibka ah ee ku teedsan degmada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi ka xigta caasimada Muqdisho. Dhalinyaradan waxaa cajab gelisay quruxda goobtan, amniga ka jira halkan oo dareen ay ka qabeen, iyo jawiga oo ahaa roobabow xiise gaar ah u sii yeeshay dalxiiska maalintan. Markii aan siinay fursad ay ku hadlaan, intooda badan waxay nala wadaageen inay jeclaan lahaayeen in dalxiiskani oo kale ay ku tagaan magaalooyin ay ku jiraan Jilibu, Aale iyo Jamaame oo ay ku tuhmayaan quruxtan ka badan balse ku jira gacanta gudcurka ah ee khawaarijta. Saaka waxaan ka soo kacisanay magaalada Muqdisho, waxaan soo marnay waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Balcad. Balcad markii aan soo gaarnay waxaan u soo leexanay dhanka iyo webiga. Hadda waxaan ku suganahay webiga Shabeelle ee mara Balcad. Deegaankeennu aad iyo aad u nabad u yahay, waa deegaan dalxiiska ku wacan. Halkan waxaan ku soo gaarnay tiim ka kooban qurbajoog iyo qoraxjoog. Dad badan oo qurbajooga ma aysan aaminsanayn Balcad in la imaan karo oo sidan loogu dalxiisi karo. Haddii waddankeenna uu nabad ahaan lahaa waxaan gaari lahayn Jamaame iyo Jilib iyo deegaanada dalxiiska, balse nasiib darro weli waxaa ku sugan kooxaha khawaarijta oo weli lama axorayn. Balse dardarta ay ciidamadeenna ku socdaan iyo howlgallada isdabajooga iyo guulaha maalinba maalinta ka dambeysa soo dhacaya, waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socda inaan gaari doono deegaanada dalxiiska loogu talagalay oo waqti dhow aan gaari doono haddii ay sidaan u sii wadaan mujaahidiinta qaranku howlgalladooda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ku soo dhiirada imaada dalkiina, beeraha ha la beerto, qudaarta ha la gurto, dalkeena wax soo saar u leeyahay. Aad waxaan ugu mahadcelinaya warbaahinta qaranka oo maantay noola soo dalxiis tagtay Balcad. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaanta inaan imaado. Waa markii ugu horreysa oo aanay imid, cabsi badan iyo walwal badan baa iga hayay imaashadeeda, laakiin maanta waa ku soo dhiiraday. Aad baan ugu faraxsanahay. Wixii aan ka aaminsanaa iyo wixii aan muuqaalka iiga muuqdaba waxaa ii soo baxday inay waxba kama jiraan ahayd. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waddankii waa nabad, waa isku furan yahay. Wixii aad ka aaminsanayday iyo wixii aan ka aaminsanaaba xagga dhiga ee kaalaya ku dalxiista dalkiina hooyo waa meel aad u qurux badan. Waxaan ka mid ahay dhalinyaro fara badan halkan soo aada, maanta soo aadaa inay Jimcaha dalxiiskana halkan usoo aadaan ay ku dalxiistaan. Run ahaantii waxay ka tarjumaysaa nabadda iyo amniga yarka aan haysano. Haddii nabad inta ka ballaarsan ee dalka ka jirna Soomaaliya, run ahaantii meelo badan iyo gobollo badan ayaa la tegi lahaa dhalinyaradu ay dalxiis u aadi lahaayeen. Waan ku faraxsannahay nabad yarta aan haysano, dhalinyarada inay sameynayaan dalxiisyo afgooye la aadayo, Balcad la soo aadayo, maantana Balcad aan joognaa. Insha allah waxaa rajayn doonaa dalka xor ah meelo ka ballaaran inaad dalxiis u aadiso. Gaaf wareegii webiga Shabeelle kadib markan waxay dhalinyaradu derimaha dhigatay mid ka mid a beeraha ugu quruxda badan daafaha degmada Balcad. Waxaa inoo bilaabanaya raacigeennii aan ugu talagalnay maantay inaan ku qabanno degmada Balcad. Inoo daafurayo Maxamed Jaamac, waa heesta ugu horeyda, waa heestii Hello. Halkan waa mid ka mid ah beeraha ku yaalla degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaad arkaysaanba halkan waxaa qaraaci ku haystaa koox dhalinyaro ah. Dhalinyaradan maanta waxay ka mid ahaayeen dalxiisayaal ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaas. Waxay soo mareen beeraha kala duwan ee degmadan ku yaalla Balcad, isagoo magaalo aad u qurxoon, cagaaran, dhul webiyo iyo beero leh. Sidoo kale kumanaan dhalinyaro ah ayaan ogaanay in maalin kasta ay ka soo baxaan magaalada Muqdisho isla markaana halkan ay u yimaadaan dalxiis. Balcad soo dalxiis taga waddankiina, barta beeraha aad u quruxda badan, xoolaha wax walba arkaysiin, dalkiin nabad waaye, soo dalxiis taga insha allah.
الحمد لله ما سكناتي ما أنتي وحن كم يدار الليرة مقد شكر دلحس تكتي وصد دلحس تكتي دقمة بلعت شبيلة دحى الحمد لله وحن صار إن نقول أمنية بيرو وبيال ولا دغور حدا إلى نسي لوكا دوكا يوبيكا يرد معه إن maalmaha todobaadka ee fasaxa ay ka yihiin shaqooyinka iyo waxbarashada dhalinyarada reer Muqdisho ay dalxiis ku tagaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa suurta gelisay dhismaha ay dawladda Soomaaliyeed ku sameysay wadada laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Balcad liban nur lugad warbaahinta qaranka Soomaaliyeed degmada Balcad